amniga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaasii waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan walaal aan qarow maanta in raagaaga baxaye ma war cusub baad haysaa limay waxa soo baxay hees cusub heeskana waxa loo qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir taabi heeska waxa u maleeynaya erayada inuu leeyahay qeyre laxamkana waxa u maleeynaya inuu leeyahay farmaajo muusiga macaana waxaan u maleeynaya inuu leeyahay jawaari codka macaana waa injineer yiriso warada erayadaaba war haya war naga dhageyso anaga dhexgalin heeske markuu bilaabay dardar qashin xaqay yar bukaan dhoofshay marmar ayuu bilaabay shirshir markuu diiday shirshir dhagaha ka furaystay warwar waxaa la yidhi carcar wuxuu ku jawaabay yuryur markuu fuuray sarsar ayaa loo tuuray barbar hadday tani hees tahay xabaashii suugaantan goobjoog u nahay maanta heeska mas-uuliyiinta dad wax ka sheegto xarig baad ku mutaysanaysaa hiniyo ka fiirso wadnamayo brofesor la yidhaha yaxye caamir ayaa sheeko la yaab la qoray wuxuu leeyahay beel ka mida beelaha soomaalida ayaa waxay xaraashaysaa badeeco raqiisa badeecadu waxay tahay buu yidhi 15 oday oo huudhay ah 15 siyaasi oo funta lacagta lagu rabaana waa yastahay buu yidhi wuxuu yidhi dadkaas la xaraashay xushuuradooda hadaan sheego horta go'aan adag ma leh oo waa dad dhinac kasta u jiidma lacag badanna ma u baahna qab weynna ma leh ciddii gadatana dhaqankeeda si fudud ula qabsanayaan buu yidhi war ku waad sheegaysa maxaa laga gadanayaa niyo beelaha dhan bay u joogaane war waa beeshii ugu horeysay soo bandhig warnimiyo ani warsiin haya gudoomiyaha baarlamaanka master jawaari wadankiga jeean bahi baydhoomi war war ku war inga ku dartoy oo dhusugniya oo dhuroy warka baydha wadan jay mahayne ha gabaal gali leey norway iyo wadan jay hay madwiilagana ma ka dhamaado way sinya gabaal kun leey galmudug yaa ka dhamaado way sinya meela ka dhameer meereeso gobolada toobad ee meelan siin sheegow hoobu sareete di dooni meelo yeleeyin hoobu sangnagadan waanu ku soo dhaweyn yeleeyin meela ka dhamaado way sinya raisul wasaaraha kiin hari raisul wasaarahan wadan shay koowaad norway way mayang malee wadan jay lamaado sweden ino ambahi wasiirka arimaha gudaha usuga eed iyo adan halaagsan oo wadan jay lamaado ino kenya tii ino ambahi anka alaw yali sheegi usina gudoomiyaha gobolkani wili hilki malku wareejina si linka gaadi meela la dhiki war meelo madkala maroogdo nimayaa hadii saahibeenin oo saahibeenin wadaayo geedag ee laatin buurku ijay oo ku lisaa buurku ijay lisaa ilis gudoonsiyaay baa la langana oo higo baan aragne war gudoomiye aqalka sare oo wadan kale aan lahayn oo wadankiisu wadanka Soomaaliya yahay ayaa jooga ma meesha baylaha meed boodaysa war ma asaga tarbuunka saaran walaa waxaan in sheega ina iska dhaafi maala yaaniga marka waan kora marodi ya marjaha maali cade marka waan kora marodi ya marjaha maali cade wariya ziyarti sheeguna may deerna wariya in dad jiido waraadaana waxaan ku meereysanayna dhageysta anaga golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay mooshin ka keenayeen bada saabki magaalada Hargeysa marka waxay ilaadeen salaci adag oo xakameeya ayaan soo saarayna war maradi jaxmiya la qabsaday tukarag Soomaaliland bay gacanteedu ku jirtaa war waxaan jeclaan lahaa madax aan munaafiqiin ahayn oo run sheega sida Muuse Suudi Talaal Cali Jeele Faisal Cali Waraabe Xeef Ducaale Geele sida ragas dad runta u qeexayaan raba waraadeer nimankaas inay runtu sheegaan dantaa ku qasabtay waa daalin mitun balwaan waa kaadkadi rashka buur shaashka buur baa ka weyn ee wareeri warani warsiin haya wasiirka abniga koonfur galbeed hadali meereey shabaab hurunta ku gobanyaari hurundana didilniki hurundana habsiga ku dhiniki haaf jarniki reedoo usbe run halka dhooray run halka sugudo aniga bay deerilaya ana warka ninkaan daldal waxba kama fahmin ninku ruufiyaan maaha soo fahmaysa warwar ma haysiin gudoomiyaasha degmooyinka waxay la kala safteen gudoomiye hore ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye cusub gudoomiye hore ku la safteen waxay dhahayeen magaaladaadana keenay meel kale aadna ma aqaan ee waa isla baxeena ku gudoomiye cusubna la safteen waxay dhahayeen adaa magan ku ahni aan kula jirna waxaan kala raacsiyeen ninkii walaalo ku yira walaal urona la yira ninkii walaalo ku yira walaal urona la yira warnimayo waxaan la yaabay ma
maalin walba dariiqaad soo marta waxaa la leeyahay laba ciidanka dawladda ha isku dilaya nimayo waxa isku dilay ayaan la yaabana ciidan dawladda isdilaya haddaad aragto taliyahooda goosaartii cunay war masaga amarba siiyeyba wari aan nabtan usoo gatagno jiifadee suurtagal ee hoogada war mushaalaan oo waxba taliyaha sheegidii waayaan war waxaas oo dhan maahane dharka ku bati waa iska silayeen war ciidanka tobanka tuuta wata bal maxay isku garanayaan oo u calaamada war shirkada ay u shaqeeyaan shabaab hadda goor wuxuu yiri markau heesay inta tuuta qabto qaar ka sale banaan yahay buud kuna qabyada yahay qara xawaan sidaynaayey kay qaloolo tahayo annagu quusan mayno war heeska iinka ku dheelo ciidamada qalabka sidee lahaay waan dhagan sooy inta haanta qabadaha qaar ka sale banaan yahay taa kana qabyada tahay qalabka waan sidaynaayey kay qaloolo tahayo annagu quusan mayno war markii soomaaliya soomaaliyeed way waxa siiyo hordaan naga taga jawaasiis albatiina umleeyay laga tago hordaan war yaa daan kurbroog leh ma soomaalida soomaalidii war yaa kurbroog way laakiin soomaaliland baa una naga taga horto war ma soomaalidu cusub aad u maleysay soomaalidu waa soomaalidii hore waana soomaalidii haka soo min dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan walaal ahaan